musuqmaasuq sidiisa waa xaweeye markii ay dhacdo in xoolo loogu tala galay dadweynaha in qof shakhsi ah ama koox ay u weeciso oo u leexsato dana khaas ah xafiiskan waxa uu u jiraa in uu ka shaqeeyo meeshii loo baahnaana la gaarsiiyo maamulwanaagga ay dowladda Puntland rabto in uu ka taabagalo Puntland oo dhan dagaal cadna lala galo musuqmaasuqa xafiisyada dowladda iyo kuwa aan dowli ahayn ay ka muuqdaan adeeg hufan oo qanciya dadka reer Puntland marka laga hadlo musuqmaasuqa ama waxa loo yiraahdo alfasaad ama corruption diinta islaamka way caddahay inay xaaraan ku tahay nooc uu yahayna musuqmaasuqaasi meelna sharciga kuma leh qiilna ma leh qofka sameynayana wuu ogsoon yahay inay xaaraan tahay oo xaaraan sameynayo guud ahaan culayska saaraysay in musuqmaasuqa uusan marnaba kobcinayn bal waa wiiqaa waa wiiqaa kobca dhaqaalaha wuxuu wiiqaa maalgelintii wuxuu abuuraa isku kalsooni la'aan ayuu abuuraa marka calaamadahaas way calaamadaha keenaya in musuqmaasuqa uusan marna faa'iido lahayn calaamada lagu garan karana qof kasta oo musuqmaasuqa nooc kasta uu sameynayo ama ha noqoto inuu qofku ka faa'iideysto jagadiisa iyo positionkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ama ha ahaato eexda laaluushka musuqmaasuqa gala ganacsiga wax isdabamarinta nooc kasta uu yahay qofka sameynaya wuu la dhuntaa mana jecla in banaanka loola soo baxo in lagu arko ma jecla taas ayaa waxay ku tusinaysaa inuu yahay qofku inuu laftigiisu aaminsan yahay inay tahay dembi xun oo ilaahay subxaana wa tacaala looga fogaado inaanu la dagaalanno musuqmaasuqa iyo wax walba oo musuqmaasuqa la xiriira annagu waxaanu rabnaa inaanu dhaqan gelinno siyaasadda dowladda oo ah gorgortan ma gelayo ama musuqmaasuqa cidna gorgortan lagala gelimayo marka loo fiiriyo laaluushka axaadiis baa ka hadlaysa rasuulka sallallahu calayhi wasalam uu tilmaamay lacana allahu araashi waalmurtashi waalraa'ish imaam axmed bawriye iyo keyrkiis ilaahay ha nacladan naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka laaluushka ee qaata iyo midka maaragtay bixiya iyo qofka u dhexeeya ee maaragtay mucaamalada u sahla wuxuu musuqmaasuq yahay